ciidamo ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maamula han hooseeda ayaa gobolka Gedo gaar ahaan degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo waliba horantii bilii Abriil ee sanadkan iyo ku gadoodena degmada Luuq iyo waana tirsadaayaan cadaalad darro iyo in xaqiiqdii la diidi laakiin arrintaasi waliba sababtay in iska dhiyow ciidamada oo ku dhaqaray deegaanka Yurkood ee gobolka Gedo dagaalkan waliba uu si sababay dhimasho 8 qof iyo dhaawac 3 qof kale iska dhiyowka ciidamada oon dhahay ciidamada kuwada abtirsadaw beelweynta macluweyna ee degaasa gobolka Gedo xataa ciidamadan iyo hagadoodan waliba hayana beelweynta macluweyna deegaanka Yurkood ee gobolka Gedo waliba ay haytay hudduntii dagaalka 4 bilood ee hana dhaaftay ciidankii hagugadoodii ee degmada Luuq maamulka degmadaasna waliba ay iska dayeenaa inay horeedan nagaan iyadoo mararka qaar iyo isticmaalayeen abood military laakiin mansuurta galan arrintaas oo nabadoon iimaan ali oo kumade nabadoonada beelweynta macluweyna dhalinyarada iyo walgoradka dega degmada Luuq waliba ay surumeena xaliyowka iyo walku qobadowka olaada sokeeya ee beelweynta ku dhex teegana latiye 20-kii bilan agosto walibaana iska dayeena in iyo insurman ciidamada gudoodka ka jara iyo haani kale si dhexdhexaadin kasoo bilaayeen latiyo waliba la ka guuleystay inay reed lahan naga ciidamada iyo saraakiilka hoggaamiyaasi gudoodka walibaana si xasiloon aan iska sheenay ciidamada habade iska ridaayeen waan iyo kuwada abtirsadaayeen beelweynta macluweyna kulanka walibaana sakooyahaana kumada odayaalka dhaqanka walgoradka dhalinyarada aqoonyahanada beelweynta macluweyne oo waana ka dhaqan gobolka Banaadir waliba taageero oo muujiyana dadaalada iyo wadanka nabadoon iimaan ali iyo walgoradka beelweynta macluweyne ee ka nool degmada Luuq ee gobolka Gedo walibaana iyo bogaadiyeena in iyo haska dhawaayeen waan iyo ku shaqeeyeen sidii oo helis dhaadka lahaayeen ciidamada kuwada abtirsada beelweynta macluweyne ee ka dagaalamaya deegaanka Yurkood ee gobolka Gedo ankoreen kulankan waliba ku hadlay nabadoona kumada beelweynta macluweyne nabadoona Xasan Afdoobe iyo Isaac Keero Ibrahim walibanayo ka dheeradana ahamiyad yeelatay in la midowaa beela waana lan ku shaqeeya horumarka deegaanada Yurkood iyo gaar ahaan gobolka Gedo walibana sadaasato iyo ka baaqayna in la ku shaqeeyo abaarta ku jirta guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan dadka ku jeeda deegaanada gobolka Gedo baaq nabadeed baan halka ka soo jeedinaynaa waxaan ku hormarayaa intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto samir iimaan ha naga siiyo waxaan leeyahay halka ha ku ekaato intii ku dhaawacantayna Allah ha u booqanayo Allah ha caafiyo waxaan ku taageeraynaa nabadda ee beesha dhexdeeda ah ee ay wadaan dhaqanka iyo waxgaradka culimaadiinka saraakiisha ee beesha macluweyne dadka degmada degan dhamaantiyo macluweyne ka jaray qabaayil kale la degan way danqan nabada danqa nabadaasa hoojiyaana nabadaasa ka baaqana dadka godootin ilaahay qulubtiyo wanaaga hageli dhamaantiyo dadka deegaanka nabada danqa nabada deegaas nabadaas iyo ka baaqan meel ka soo nu roogna dal ii dibid walaadina dhabaas way ka baaqan nabadaas nabadaas taageeraan waxaan halkan baaq ugu direynaa walaalaheenaga inay nabada ay qaataan oo wixii ehelka iyo waasida iyo muuqdiinka dhamaan dhalinyarada ay kula taliyaan ay qaataan maxay leh hadana nabada qaadanin waxaan waayo xumaan baan ka dhaxleynaa waa ognahay culad waxay tarto aabiyashaneed baa ku dhintay walaalahaneed baa ku dhintay waan ku qaxnay waxaan qaba anaga manihiin maanta dad culad loo sheegayo saas awgeed waxaan idinku baaqayaa inaad nabada qaadataan oo weliba sida uu dhaqsiyaha badan wixii la idinku taliyay aad qaadataan oo anagana aan idinku taageerno maadaama aanahay tolki deganaay caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaan aad halkaan ugu mahadcelinayaa odayaasha iyo ugaasiyada u horkacaya ugaaskeenaga ugaas Cali Iimaan Ilaahay garabkiina ha galayaan in leenahay waxaan idin ka rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaad halah yar oo dhiman aad si barwaaqo leh aad ku dhameysanaad walaal idin insha Allah anka dambeyna walgoradka odayaalka dhalinyarada iyo waliba iyo hajeeriyana anti la adkeeyo ku shaqeeya oo ka nabadgelyada iyo higsadaw ka hormarka waara Ibrahim Xasan Ali Urbaynta Koonfur Galbeed bay dhawaa.